shirweynihi koobaad ee wadatashiga waxbarashada degmada Sheekh ayaa ka furmay hoolka shirarka dawladda hoose ee degmada waxaana shirweynahaasi soo qaban qaabiyay ardayda ka baxday dugsiyada degmada iyo wasaaradda waxbarashada dugsiga sare ee Shiragaab waxaana ka soo qayb galay ardayda imika wax ka barata dugsiyada jaamacadaha qurbojooga madaxda degmada waxa intii shirkaasi socday lagu soo bandhigay caqabadaha ka jira dugsiga sare ee Shiragaab Secondary School markii caqabadahaasi iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiga sare ee Shiragaab la soo bandhigay waxa la doortay 82 xubnood oo noqon doona gudida horumarinta dugsiga sare ee Shiragaab waxaana ardaydi ka soo qayb gashay iyo waliba ardaydi ka baxday dugsiga sare ee Shiragaab intii uu jiray ay halkaas ka dhawaaqeen qaadan lacageed ay ku horumarin doonaan dugsiga sare ee Shiragaab iyo waliba mid bilaah oo si joogto ah u bixin doonaan iyadoo bartaasi lagu soo bandhigay akoono loo furay dugsiga sare ee Shiragaab ugu horeen waxa shirkaasi daafuray maayirka degmada Sheekh Ibraahin Cabdullaahi Cabsi iyo gudoomiyaha wasaaradda degmada Maxamed Ibraahin Cabdullaahi oo ah mid ku faraxsanahay marka labaadna wax doonaya kulli dagta waxay ka soo dowleysay contribution baa loo baahan yahay anigu waan u horeysiinaya contribution ku horeeyaa ku dhawaaqaya $200 baa loo bixinayaa ku noqonay maanta inaan dhalinyarta wax barnay dugsiyada ay caawiyaan waan markaas siyaasadeed maanta waxaan marti uga nahay oo iyaguna ay nagaga raali yihiin ama iyaguna isu soo qoondeeyeen baaliyaalka kacay baan noqonay wasaaradda waxbarashada haddaan nahay bilmacnaa waxaan u jeedaa inaa iskuulladiinii ka baxday inaa aqoonta ku baratay mid hoose iyo mid dhexe iyo mid sareba baahi baa taala baahida taala waxa weeyaan dalka waxaa ka jira degmooyin iyo gobollo tartan bayn kula jirnaa tartanka ayna dhinaciina ka soo baxdaa hadday qurbajoog tahay hadday tahay ganacsatada gobolka hadday tahay ardaydii wax ku baratay degmadan ee qurbaha ku maqan kuwa dibadda joogay kuwa gudaha jooga waxaan maanta halkan meelyaha uga marinayaa in iskuulladu u baahan yihiin barateen gudida iyo macalimiinta iyo inta isku saaxib qaadayba haddaa garateen in aynu kashanno anigu waa saboora anigu waa jabsan xasaasa waa shirkii ugu horreeyey ee lagaga tashado waxbarashada ee dhaca ayaan odhan karaa abid maanta sekondariga Sheekh inta ka baxday waa doorkana ku 14 sannad bay soo iska horreeyeen ardaydii halkaa ka baxday maanta haddii ay guddo ay garteen inay isku yimaadaan oo ay samaysteen guddi iyaga qaybta waxbarashada ee iskuulka iyo diikan dhexaba dabooli karaya haddaba shirkad ahaan annana waa isku noqonaynaa kolley contributionka waxbaan ku geysanaynaa runtii diyaarna waan u nahay waanan soo dhaweynaynaa
arday tiro badan oo ah kuwii ka baxay dugsiga sare ee Shiragaab oo intii shirku socday halkaas hadal ka soo jeediyay waxa shirkaasi si rasmi ah u soo xiray xogayaha gobolka Saaxil Saad Ciise iyo duulaha wasaaradda DTA oo qaftay gobolka Saaxil Maxamed Ahmed Hussein Hussein waxaanu umadeena la soo dhaxsaaray dadka tii muhiimaha badnayd ama muhiimka badnayd taas oo ay ku mutaysanayeen inay wanaagsan isro xumahaana iska raadiyo nabigeenna salaatu alayhi wa salaamu alayhi wa sallam meel kasta oo ay ka tahay inay noqoto xumaan soo idin ka dhacdana wanaagsan ka dhigay ee shuruudaha caawimo ku jira in degmada Shiikh ay si xisaab leh soo kaarintii waxbarashada Soomaaliya ku lahayd ay aan taas u jeesaa مبارك نيريك ستار تي في دقمة الشيخ